inkasta oo dhalinyaro badan oo u dhalatay ay tahriib uga dhaqaaqeen haddana halkan Somaliland waxa sanad walba nolol soo raadsada qaxoonti u badan Carab oo ay dagaaladu ka soo saareen dalal ay ka mid yihiin Suuriya, Masar, Suudaan iyo Yemen. Yemeniyiintu kuwa markiiba la qabsaday qaabka nolosha ee Soomaalida waxa ay magaalooyinka ka heleen shaqooyin iyaga oo ka furtay ganacsiyo kala duwan isla markaana guursaday haween Soomaaliyeed. حياة كريمة يعني طيبة. nolol fiican ayaan ka helay halkan iyada oo ay nala joogaan ehelkayaga iyo dadkayagu. waxay noola mid tahay Yemen sidii aanu joogno dalkayagii mana jirto wax farqi ah oo u dhaxeeya. Saacad Maxamed Muxsin waxa uu sanad ka hor guursaday Hibaaq Axmed oo u dhalatay Hargeysa waxaana tani ay muujinaysaa heerka isdhexgalka ee Carabta soo qaxday iyo shacabka Somaliland. waxaan weydiiyay sida ay isu fahmeen maadaama isagu aanu aqoon u lahayn luqadda Soomaaliga iyaduna aanay aqoon af Carabeedka. تفاهم بالقلوب أصلا. waxaanu isku fahanay qulubta. waxaan ka aqaanaa luqadda Soomaaliga in yar iyaduna in yar ayay ka taqaanay Carabiga marka intaas ayaanu isku celcelishnay. jacayladana luqaddu ma kala kaxayso waxa la isku fahmayaa waa luqadda qalbiyada. إنها لغة القلوب اللي تتكلم. geesta kale Hibaaq ayaan weydiiyay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ragga Carbeed iyo Soomaalida marka loo eego nolosha qoyska. farqi saa u sii weyn kuma dhaxeeyo oo ninkii Soomaaligaana wuxuu ku dhaqayaan gabadhii diintiin ninkii Carabkaana diintu mu ku dhaqay laakiin taqaalidka horta way ku kala duwan yihiin dhaqanka. waxa kamid ah sida imka xijaabkan oo kale aan xiranahay waa kugu qasbayaan ma ku bixisid xijaab la'aan. markii hore aan ku heshiinay inay sidaas ay tahay. ragga Soomaalida waxa la yiraahdaa jacaylka kuma wanaagsan. صح. ragga Carabta ka horeeyo. fiican tahay horta Carabta kaga fiican. maxay ka fiican? horta way ka naxariis badan yihiin. way ka soo dhaweyn badan yihiin. wallahi waxyaabo badan oo fiican horta aan ku arkay. dhaqanka guurka ee Soomaalida iyo Yemanta ayaa ah mid aad isugu dhow marka loo eego dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xafladda arooska, meherka iyo galbiska caruuska ee miyiga iyo magaalooyinkaba. waxaana fudud in nolosha ay isla fahmaan lamaane ka soo kala jeeda labada dhinac. مقعة مثلا حاجة جكتا حاجة تكسا يعني في كثيرا يعني. انت وينك؟ انت وينك حاجة جكتا. وجعل أنا أحبك. أنا أحبك. ولماذا تقول بصواب؟ dhalinyarada ayaa soo dhaweynaya maadaama guurku yahay isdhexgalka ugu mudan ee bulshooyinka. أنا وربو الصومالي وربو وشيدنتي ربو صاحب. جبل الصوماليا وربو وشيدنتي ربو. والله أنا أنت عقرسنا هاي بقى. من صور وين عربتها يا محيط ولدتك على قرصنا وايد كل الصومالي ده هذا غير مسؤول ولا نقول. سادرت هذا أنا ونقاعد سنة وفي عربتها الله ينك. ورجع واحد درس يقول عبد الله قرصي. ها. الرادين أنا صحيح ذاني. Carabta muhaajiriinta ee ku sugan Somaliland oo ka yimi wadamo fara badan oo dagaalo ay ka soo bixiyeen ayaa waxa si fiican loogu soo dhaweeyay halkan iyaga oo la falgalay dhaqanka isla markaana shaqooyin fara badan ee ka abuurtay halkan gudaha Hargeysa. Nuruddin Culujoog iyo Xamse Taani, Universal TV, Hargeysa.